صوم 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 بشهر رمضان صوم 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 وحين كوچرنا قبا قبا دي بيشا براكيسان الرمضان وحين فودو كوهينا عيد الفطر دا حدبا وحا سوق ويني مغالا دا هرقيسي عاصمة دا سومالي لان بديبا صوب وحدا فيه شعب وينها كالدواني كردقن مغالا دا هرقيسا سقيري كبير با اسلام مركاسينا اسو دونتيني كيب سدان اقب كعيد دا ايا وحي لها المالا ايدو ادو سوق امان كا سوق مالمها عيد دا وحا ودوين كي يسوق يدا لدقي عطوبية كترسن عيدا مدى بوليس كا سومالي لان بسلو سوق امان كا شعب كا yeyni koor tagaan wixii dhibaato u geenaya amaanka wasiirka arimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaahin Ahmed iyo taliyaha guud ee ciidamada booliska Soomaaliland sareeyay gaas Cabdullaahi Fadal Iimaan ayagoo kormeeray sida ciidamada amaanku u sugayaan suuqa amaankiisa kadib markii uu soo dhamaaday kormeerka wasiirka wasaaradda arimaha gudaha Soomaaliland iyo taliyaha guud ee ciidamada booliska Soomaaliland ayay warbaahinta la hadleen ayagoo sheegay kormeerkoogani waxa uu daaran yahay waxa dadladoodii ka mid ah oo goobta uu soo kormeeray hawlaha ciidanka booliska ay ka hayaan bacda weyn oo aheyn hadii xagga nabadgelyada tahay hadii xagga wadooyinka tahay sidoo ciidanka booliska caadada ahaan jirtay ee ciidaha iyo muraasabada kale ayuu raayana manka digo ilaahay kala saaranaya waxa uu kormeerana ariga wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha hawlaha ciidanka booliska shaqadooda waajibaadkooda qaranka ugu maday ee u haya shacabka reer Soomaaliland iyo qaranka marka kormeer weeye ama ku indhaayno sida ciidanka booliska u shooda socoto waxana shacabka reer Soomaaliland u soo jeedinaya inay la shaqeeyaan ciidanka booliska sida ay horeba gacanta u soo jireen waxa kale oo gaadiilayda u sheegaya iyo dadka wadooyinka xira inay iska ilaaliyaan oo saxmad badan baa jirta waa ciid hadii la yiraahdo inay u hoggaansamaan awamirta wadamarista iyo sharciga nabadgelyada wadooyinka taasaan oranaya halkana waxaan ammaan uga diraya ciidanka booliska jamhuuriyadda Soomaaliland dhammaan ee gobolada dalka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan soo marnay barxaaladka nabadgelyada iyo wadooyinka iyo ciidda dadweynuhu magaalada sida ay maxaanku dhahday u soo buuxiyeen inaan soo eegno aad iyo aad bay u fiican tahay sida xaqiiqada aad baan ugu mahadnaqayaa aadna waan u bogaadinayaa waanan hambalyanayaa dhammaan ciidanka booliiska hawsha aad iyo aad iyo aad ku fiican ay ka qabteen magaalada gudaheeda waa magaaladii hore waa cidhiidhi dadkuna maxaan ku dhahday waa iiddii oo ganacsi fara badan iyo iid iyo dhar iibsi iyo caruur baa meel walba maraysa waan hambalyanayaa ciidanka booliiska waxaan leeyahay iyadoo ay xilkiinii qarannimo tahay haddana waxaan idinku hambalyanayaa sida aad iyo aadka u fiican ee aa ugu adeegaysaan shicibka taliyaha taliska iyo ciidamada oo dhan waa tanoo magaaladii waa la faaruqiyey gaadiidkii waa laga joojiyey dhawaanida u adeegaysa bakhaarleyda uinbaa maraysa cabdilqaadir cabdiwahaab naasir talasame wararka telefishinka badda cas magaalada hargeysa